waa mid adag nolosha xabsiyada sacuudiga oo ay ku xiran yihiin dad laga soo qabtay goobo kala duwan oo soomaali ay ku jirto dhammaan waxa ay sugayaan dib ugu celinta dalalkooda balse waa ay kala nasiib badan yihiin marka laga hadlayo sii joogitaanka xabsiga jariirada te gardian ayaa gunta u gashay xogta nolosha dadka ajaanibta ee ku xiran xabsiyada sacuudiga saameynta covid yo toba noloshooda cusub iyo habdhaqa nololeed ee halkaasi ka jira waxa aan ka shaqaynayay dukaan weyn oo ku yaala magaalada jiddah waxa ay qabtay ciidamada ammaanka ka hor inta aan gacanta laygu dhigin waxa aan ku noolaa nolol dhow maalaysi ah maadaama aan lahayn sharci dalkaasi lagu joogo sidaasi waxaa yidri nin magaciisa kusoo koobay ibraahim oo ka sheekeynayay nolosha sacuudiga lana hadlaya dagaardiyaan ibraahim waa soomaali ku nool sacuudiga waana afartan sano jir waxa uu biyaha ka cabaa musqusha ama suuliga nolol xumada halkaa ka jirta awgeed waxaana intaa usii dheer waxa uu waayay iftiinkii cadceeda bil ayuu ku qaatay xabsiga sugitaanka uu masaafurinta dalkiisa hooyo waxaase uu arkay nolol aad u liidata oo ku saabsan goobtii uu ku xirnaa oo ah xabsiga al shumeysi waana meesha uu bogga cusub ee waayihiisa nolosha galay uu ku qaatay waxaa lala qabtay koox kale oo sharci-darro ku joogtay sacuudiga waxa, la sa waxa ka ay bartilmaameed u yihiin ciidamada ammaanka ee dadka weydiinaya ogolaanshayaha dowladda haddii ay ka waayaan xabsiga ayay dhigayaan dhismaha shumaysi waa dhul baaxad weyn oo markiiba qaadi kara soddon iyo laba kun oo maxbuus waana goobta lagu hayo tarxiil sugayaasha aan haysan warqadaha sharciga ee joogitaanka boqortooyada sacuudiga haween rag u badan dhalinyaro iyo caruur ku dhalatay sacuudiga ayaa xabsiga ku jira sariiraha waa kuu cariiri ah labadii dumar ahba mid baa caruur wadata hal ama ka badan maxaabiista waa ay badan yihiin hoolka waxaa yaallo sariiro qayb weliba waxaa ku xidran dad ku dhow siddeetan ruux taleefoonada gacanta ee smartfoniska loo yaqaan ay wataan ayaa lagala wareegayaa waxaa sidaasi samaynaya waa howlwadeennada xabsiyada sida dadkan aysan u gudbinin xaaladooda nololeed sida ay sheegeen dhowr maxbuus oo la waraystay waxa ay noola dhaqmaan sida xoog waxa ay noola dhaqmaan sida xoolaha oo kale waa ayna dharbaaxaan weliba waxa ay nagu dhuftaan wax weliba oo hay gacantooda ku haystaan biyaha waxa aan ka cabnaa musqulaha haddii aan lacag baxsanno waxa aan helnaa biyo nadiifa haddii aan weyno waxa aan cabaynaa biyaha suuliga oo aan caafimaad ahaan wanaagsaneen ayuu yidhi ibraahim xaaladda koronafirus ayuu ku tilmaamay musiibo ugu sii dartay noloshooda oo markii hore liidatay waxa uu sheegay inaysan helin daryeel caafimaad iyo dadaalka hortag macluumaadka cudurka ayuu shaaciyey in aan loo sheegin keliya aa yihiin dad xiran oo aan ogeyn wakhtiga ay xorriyadda helayaan dadka qaar ayaa xanuunsan qandho hunqaaco qufac iyo jirgogo ayaa hayo ayuu ku sii daray bktahliil oo ah nin soddon sano jira ayaa suurtogal tahay in uu qaaday cudurka covid sagaal io toban balse waa la xiray cisbitalka oo lagu ogaan lahaa waxa hayo ayuu yiri ninkan u waramay degardian bishii abril hay-adda xuquuqda aadanaha ee human rights watch waxa ay dowladda khaliijka ugu baaqday inay sameeyaan xabsiga ku-meel gaar ah oo lagu kala yaraynayo maxaabiista xiran si aafa uusan ugu noqon cudurka covid sagaal yo toban boqortooyada sacuudiga war kama hayso tirada maxaabiista si gaar ah waxaa howshan u haya saraakiil waana tan keentay in walwalka xubnaha u dooda xuquuqda aadanaha uu sii kordho aadam coogle kuugaal waa ku-xigeenka agaasimaha qaybta bariga dhexe iyo waqooyiga afrika hay-adda human rights watch waxa uu yidhi inkasta oo ay dadku aad u bateen xaalado caafimaad darro daryeel caafimaad oo ku filan iyo jirdil ku haysta xarumaha lagu hayo sacuudiga wax yar kama qaban in ay hagaajiso ama ay qaadaan tallaabooyin lagula dhaqmayo maxaabiista si sharfan waa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi waqti ahaan iyo xaalad ahaan waa halis in covid sagaal iyo toban sacuudiga uu ku sii kordho marka la eego xaqiiqada waxaa ka socda sidoo kale waa lagama maarmaan in ay dejiyaan qorsho culus oo lagu kala yaraynayo ama lagu amba bixinayo dadkan iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga iyo tan dalalka ay ka soo jeedaan iyo sacuudigaba xabsiyo waaweyn oo ku yaalla sacuudiga waxaa ku xiran ajaanib jinsiyado kala duwan ah oo ay qayb ka tahay soomaali waxaana lagu soo qabtay howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka xabsiyadaasi waxaa ka jira xaalad bini-aadanimo oo aad u adag shukhri sabriye mustaqbal muqdishomstq